madaxweynayaasha maabul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa kulamo gaar-gaar ah ka wada magaalada Muqdisho iyagoona kulamo la qaatay qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta safaaradda Sweden ee Soomaaliya uu hoggaaminayo Berlinga danjiraha dowladda Sweden u qaabilsan Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa inta badan looga hadlay arrimo muhiim ah ay ka mid yihiin sidii dowladda Sweden shacabka Soomaaliyeed ugu taageeri lahayd doorashada iyo dib u dhiska dalka. Sidoo kale madaxweynaha Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud iyagoona ka wada hadlay xaaladda dalka iyo dardargelinta doorashooyinka golaha shacabka, waxayna ugu baaqeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mas-uuliyiintani in shirka qodobadii ka soo baxay sideeda ay u fuliyaan. Dhanka kale madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani ayaa waxa uu kulan la qaatay ergega gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn u mahad celiyay qaramada midoobay taageerada dhan walba ay siiso Soomaaliya isagoona la wadaagay muhiimadda ay leedahay inay sii dardargeliyaan doorkooda ku aadan doorashada Soomaaliya. James Swan ayaa dhankiisa u ballan qaaday in qaramada midoobay ay garab taagan tahay waqti walba Soomaaliya, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada waqtigeeda lagu soo gabagabeeyo. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa weli ku sugan magaalada Muqdisho oo ay uga qayb galeen shirka golaha wadatashiga qaranka. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.